nabadgelyo saaxiibyal ku naso dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamid ah qarax khasaare dhimashay iyo dhaawac dhaliyay oo ka dhacay magaalada Kismaayo wararkii ugu dambeeyay qaraxaas ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa iyadoo shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam xaaladdiisa caafimaad si aad ah lagaga deerinayay ururka Al-Shabaabna waxay shaaciyeen magaca iyo beesha ninkii isku qaraxiyay isgooyska ceelgaabta ee dadka halkaasi ku laayay xog iyo macluumaad dheeri oo ay ku soo dareen warbixintooda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa galmudugna waxa ay soo saartay diiniin ku socota sheekh shaakir iyo macalin maxamuud oo abaabul dagaal ka wada degmada guraceel ee gobolkaasi iyadoo dhinaca kalena qoorqoor uu si degdeg ah uu markaasi u go'aansaday inuu ugu laabto magaalada dhuuso mareeb wararkii ugu dambeeyey arrimahan ku gadaaman ayaan idinla wadaagi doonaa madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare hoggaana waxay digniin kala kulmeen dowladda Uganda oo ku aadan inay si degdeg ah u heshiiyaan haddii kale xilka laga dejin doono taliyaha ugu sareeya ciidamada Uganda oo soo gaaray magaalada Muqdisho xogo iyo macluumaad laga helayo kulamo kala duwan oo la qaatay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare hoble qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war cusub oo ka soo baxay guddiga maamulka doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi gudoomiye cabdi xaashe oo loola ah musharax marxiis oo la tartama ayaa hadda loo sameeyey wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada ayaa sidoo kale idin soo gudbin doonaa daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fiirsan aynu ku bilownay ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay shaaciyeen magaca iyo beesha ninkii isku qaraxiyay isgooyska ceelgaabta ee dadka badan halkaasi ku laayay kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay waraysi uu bixiyey ninkii isku qaraxiyay kontroolka laga gala madaxtooyada Soomaaliya isgooyska ceelgaabta ee magaalada Muqdisho kaas oo kaga hadlay qorshaha uu naftiisa ku dilay waraysiga uu bixiyey nafti haligahan ayuu ku sheegay in lagu magacaabo Maxamed Amiin Xaaji Xubbi loona garan ogaa Carafaad ninkan ayaa sheegay inuu ka soo jeeday magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya isla markaana uu ka dhashay beesha Shabeelle gaar ahaan reer Geedo ninkan oo ahaa 20 jir ayaa markii hore ka tirsanaa qaybta jabhadaha Al-Shabaab ee ka soo dagaalama gobolka Shabeellaha Hoose ka hor inta uusan ku biirin qaybta isqarxinta sida uu ku sheegay waraysiga uu bixiyey kooxda Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay mas-uuliyadda weerarka waxaana ay sheegtay in la beegsaday kolonya ay la socdeen saraakiil ka tirsan dowladda iyadoo sheegtay inay ku dishay 16 qof oo ka tirsanaa dowladda afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa isna dhankiisa sheegay ugu yaraan 8 qof ay ku dhinteen ku dhawaa 9 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ee 25-kii bishan ka dhacayna waaxiga madaxtooyada Soomaaliya weerarka ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen digniino ku saabsan weerar ka dhici kara magaalada Muqdisho kuwaasoo loo diray shaqaalaha hay-adaha caalamiga qaraxyada lala beegsada gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xiro ayaa muddooyinkii dambe uu aada u yaraaday hase ahaatee waxaa qordhay qarax qofka jaakadaha qarxa soo xirta ee goobaha dadka fariishashku qarxiya qaraxyadan ayaa sidoo kale ku soo aaday iyadoo uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday dalka oo isku diyaarinaya doorasho dhinaca kalena magaalada Kismaayo haddii aynu eegno faahfaahina dheeraad ah waxa ka soo baxay qarax ka dhacay magaaladaasi warka aan ka helayna magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in xalay qarax xoog leh oo ka dhacay gudaha maqaayad ku taala magaalada ay ku geeriyoodeen dad aad u tiro badan kuwaas oo ku dhaawacmeen kuwa kale inta la xaqiijiyey 5 qof ayaa ku geeriyootay qaraxa halka ugu yaraan 6 kalena ay ku dhaawacmeen siday noo xaqiijiyeen dad koob joogiyaala waxaana haatan dhaawacyada dadkaasi lagu dabiibayaa isbitaalka magaaladaasi qaraxa ayaa noociisa lagu sheegay meena lagu sii diyaariyey gudaha maqaayadda uu ka dhacay oo lagu magacaabo xeebta cagaha gali halkaasoo dad badan ay ku caweynayeen sidaan xogta ku helnay maqaayadda waxaa iska leh sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Jubbaland kaasoo dadka nala hadlay magaciisa noogu soo koobeen Mafoofe maqaayadda ayaa uu qaraxu ka dhacay waxay ku taalaa xaafad lagu magacaabo Qoryoole oo ka tirsan xaafadaha magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose oo si weyn loo ilaaliyo wararka ayaa waxay intaasi ku dariyaan in ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Jubbaland ay durba tageen
halka uu qaraxa uu ka dhacay waxaana ay haatan xaafadahaasi ka wadaan howlgallo ay ku baxsanayaan kuwii ka dambeeyey qaraxaasi maqaayadda gudaheeda lagu sii diyaariyey. haddii aynu arrimaha qaraxyada iyo weliba sheegashada ururka al-shabaab aynu ka nimaano, waxaynu aadaynaa dowladda Uganda ayaa waxay digniin adag dul dhigtay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble iyadoo ku amartay inay si degdeg ah u xaliyaan khilaafka ka dhexeeya. taliyihii ugu sarreeyay ciidamadeeda Ugandana waxay u soo dirtay magaalada Muqdisho, taasoo la kulmay labada mas-uul ee ugu sarreeya iminka khilaafkooda cirka isku sii shareerayo. dowladda Uganda ayaa soo faragelisay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble iyadoo taliyaha ciidamada lugta Uganda General Muhiizi Karagoba iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo ay soo gaareen magaalada Muqdisho. sidaan ogaanay General Muhuza oo u dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa la geeyay madaxtooyada iyada oo la kulmay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. sidoo kale waxay Muhuza iyo saraakiil kale ku wehelinaysa safarkiisa kulan ay la qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilli khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay madaxweynaha. ujeedka wafdigan ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro hoos u dhigista khilaafka mas-uul ee arrimaha ammaanka. si kastaba wafdigan ayaa imaanaya xilli uu dhowaan madaxweynaha Uganda u sheegay inuu ciidamadiisa kala baxaya Soomaaliya haddii aan xal loo helin khilaafka madaxda sare ee dalka, taasoo wax u dhimaysa howlgallada ammaanka. Museveni oo xilligaasi la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inuu ka hadlay muranada siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn ee ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida looga baahan yahay inay ka fekeraan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan si xal loogu helo khilaafaadka isjiidka weli ka jira qabsoomidda arrimaha doorashada Soomaaliya. galmudugna waxa ay war ka soo saartay ama ay digniin dul dhigtay Sheekh Shaakir iyo Macali Maxamuud oo la sheegay in abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. taliska ciidanka booliiska Galmudug ayaa soo saaray digniin adag oo ku socota hoggaanka ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaasoo abaabul ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan maamulkaasi. war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa lagu faray hoggaanka Ahlu Sunna inay joojiyaan abaabulka iyo colaadda ay ka hurinayaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. waxaan deegaanka xuurshe soo gaaray taariikhdu markay ahayd 12-kii bisha 9 sanadda 2021-ka Macali Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyagoo u yimid sida ay sheegeen siyaarada Sheekh Yuusuf Direed, kadibna isla goobtii la ka iclaamiyey abaabul iyo kicin dagaal ilaa iyo haddana ka shaqeynaya. abaabulkaasi dagaal ay ugu soo horjeedaan maamulka Galmudug, horumarka iyo amniga bulshada ayaa lagu yiri qayb ka mid ah war-saxaafadeedka. sidoo kale waxaa qoraalka lagu faray ciidamada iyagoo wata darajada iyo diriiska ciidamada ee qaybta ka abaabulkan inay 24 saac gudahood ugu laabtaan xeryahooda ciddii u hoggaansamo weysana laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan. waxaan u sheegaynaa shacabka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo qof walba oo ku howlan gacansiinta kuwa ka shaqeynaya colaadda iyo duminta maamulka Galmudug inay kala baxaan abaabulka iyo kicinta dadweynaha maadaama ay tahay fal dambiye. taliska ciidanka booliiskuna uu la socdo dhaqdhaqaaquuda. taliyaha ciidanka ayaa waalidiinta dhalintooda loo adeegsanaya abaabulka ka dhanka maamulka ugu baaqay inay ka ceshadaan caruurtooda ragga hurinaya dhibaatada sida lagu yiri qoraalkaasi. ugu dambeyntiina waxaa qoraalka baaq nabadeed loogu diray beelaha colaadda ku dhex martay deegaanada Xanan Buuro, iyagoona markaasi ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanadooda meelna iska dhigaan colaadda soo noqnoqotay. ugu dambeyntiina guddiga qoraal ka soo baxay guddiga maamulka doorashada kuraasha baarlamaanka federaalk ee gobolada waqooyi ee Soomaaliland ayaa lagu shaaciyey in talaadada maanta ay bilaaban doonto hadal jeedinta musharaxiinta aqalka sare, waxaana horey loo soo saaray liiska xubnaha u tartamaya 11 kuraas ee reer waqooyi. guddiga ayaa dhammaan musharaxiinta isdiiwaangelisay ku wargeliyey in talaadada maanta ee 28-ka bisha ay si rasmi u bilaaban doonto hadal jeedinta musharaxiinta oo ka dhacaysa teendhada Afisyoon ee xeendaabka xalana ku taala. guddiga maamulka doorashada kuraasha gobolada waqooyi ee Soomaaliland waxay ogeysiinayaan dhammaan musharaxiinta iska diiwaangelisay tartanka doorashada aqalka sare ee Soomaaliland in maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka ay si rasmi u bilaaban doonto hadal jeedinta
musharaxiinta goobta xerada afisyooni saacaddu markay tahay subaxnimo. Fadlan waxaa laga codsanayaa musharaxiinta inay dhowraan waqtiga ayaa lagu yiri qoraalka guddiga. Khudbadda musharaxiinta kuraasi xubnaha aqalka sare ee reer waqooyi ee loo ballansanaa in isniintii shalay la bilaabo waxaa habeen ka hor lagu baajiyay qoraal ka soo baxay guddigan. Qoraalka horey uga soo baxay guddiga maamulka doorashada kuraasha gobollada waqooyi ayaa lagu yiri waxaan ka wargelinaynaa dhammaan musharaxiinta iska diiwaangeliyey tartanka doorashada aqalka sare ee Soomaaliland inuu dib u dhac ku yimi hadalkeedintii ay markaasi jeedinayeen in musharaxiinta dib ayaana kasoo sheegi doonaa waqtiga ayaa la yiri balse maanta ayaa la go'aamiyey inay jeediyaan. Guud ahaan daawadayaal warkaad kala socoteen channelka waa nagaynta.